wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland oo ku sugan magaalada Burco ayaa si rasmi ah u daafuray mashruuc lagu daafurayo tallaalka xoolaha oo lagaga daweynayo xanuunka sambabka ku dhaca riyaha. Kulankan lagu daafurayay tallaalkan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Togdheer ayaa waxa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka ka degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, waxaana ugu horreyn ka hadlay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer Dr. Cabdi Muuse, faahfaahin ka bixiyay faa'iidada tallaalkan. Maanta waxaa halkan dhammaan gobolka Togdheer marti noogu ah tiimamka gobollada Saaxil, Sool iyo Sanaag oo u socda sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen daaweynta iyo tallaalka xoolaha ee ka bilaabmay dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan. Dhankooda, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland Saciid Sulub Maxamed, bare saabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayir ku-xigeenka Burco Maxamed Xasan Jaama Xoday ayaa sheegay in tallaalkani qayb ka qaadan doono kor u qaadidda fayaqabka xoolaha Soomaaliland. Runtii tallaalkan maanta halkan wasaaradda xanaanada xoolaha ay ka fulinayso wuxuu muhiimad weyn u yahay qarankan jamhuuriyadda Soomaaliland, maadaama aynu inta badan xoolo leenahay. Waxaynu maanta halkan ka daafuraynaa in ay dhakhaatiirtii wasaaraddu ay u baxayso jiidaha si ay u daryeesho xoolaheenni caafimaadkoodii. Marka waa dadaal ballaaran oo wasaaraddu waddo. Munaasabaddan sannadkii waxay dhacdaa laba goor, kolley tallaalka markay tahay iyo daaweynta qaybaba. Waxaan u dooray maanta gobolka Togdheer oo ah gobolkii xoolaha ee Soomaaliland xoolaha jooga ay ugu badnaayeen, gobolkii xooluhu daaqeenka iyo tirada ku joogeen, ayaan u dooray inaan ka kala diro gobollada Soomaaliland tiimamkii u baxayay caafimaadka xoolaha. Tiimamka ayaga ah waxay u baxayaan laba muhiimadood. Labada muhiimadood waxa weeye in la soo tallaalo oo cudurka sambabka la yiraahdo laga soo tallaalo 3 milyan oo neef oo riya ah. Muhiimadda labaadna waxa weeye inay soo daaweeyaan xoolo dhan 1,500,000 oo kun oo neef oo isugu jira geel, adhi iyo lo, dameero, fardo iyo wixii la mid ah. Waa fahmi kaysa xirsi Bulsha TV Burco. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.